مسؤولين تحسبك وضني يا جبل كساحل أيامان تأكلن قضاء أسمى يدل يردا كلا دوانة مقالة بربرة كلن كاسي أول لقى تشن أي آيها دل يردا إسلام ركانا أي سقوي مادين جدهان دل يردا قويها كاه جبل كساحل إن تود بدن يجون هالكاسي إسكاجا ورستي حالة دجودة جبل كية السياسة ده دلكا وحسيو جورين هالكاسي كهذي أشير كاسي فري قدوميها حسبك وضني يا جبل كساحل أحمد عبد الحرسي أحمد أمريكان أو يسقف فاهين كبيع كلن كاسي وحي قبتين لان يرضى شرفتي ميسان كبله أغبى شيء فلا شرفتان يكون كان عن سوير ناي سيدة ما مات مركا ان تشوغنو تشوغنو سومال لان يرضى سومال لان وحي مانتا كم بتهاي سبت فاك برسنت اي ذات قوتها هاي مانتا ان عدة مرولبا دولت كستاو مونت خديتا مرولبا عدكو يلو حساب تمو اوود دو دنوار لان يرو سيدا درتيد مر هدي اي دكو تهي ان عدي اوود دال هاي وحانو غراناي انو ديكو غوغول دي ديغنو او انو لاهنا وا بل ايهينا يي دريهينا غاركا كولا تشديدو ان عيد كو قسبيسا انجي مر لبااد كا وحويان حزبي اهان انو هلكن ادو كو قسبيمينا حزبي غينا تيمادان حسي شي وحانو جيل نahay maadaama idinka block is farabadan idin dhex yaalay oo la idin kala dhex dhigay beelo farabadan ka goob ka kooban tihiin korona aan u dhicin in aad dantiida ka wada hadashaan dhalinyaranimo oo aan siga timaadaan si aad idinku meel wax u dhigataan horo uma dhicin bay maanta ugu horeysa saan filayo dhanka kale dhalinyarada maanta gobolka saaxiib joogta waxay ka midaysan yihiin duruufo kala duwan oo aan ka jirin gobolada kale duruufaha waxaa ka mid ah kulayl ba idinka idin dhaxeeya aan cid waliba ay la saaxiib tahay kulaylkaas waa xaalad aad u adag oo gobolkan saaxil uu magaraysa mar walba dhibaatadiisa ay haysato nin kasta oo jooga cid kasta oo joogta way haysataa waxa weeyaan danaha aad ka midaysan tihiin iyo danaha idinka dhexeeya ee aad ka midaysan tihiin idinku waxa wacan inaad si uga wada hadashaan sida ay idiin dhabiyaan danahaasi ah oo uga wada hadashaan wax walba si aad isku duuban tihiin isku duubnidu wax badan bay tartaa marka idinku aa dad isku duuban tihiin ee dhalinyara saaxil ayaa la hadlaya marka dad isku duuban tihiin dee inta laga soo diro gobolada kale shaqaale ee la nidu keeni maayo ee shaqadii ka soo baxda gobol kale idinka marka hananaya ee mar labaadka marka hadashaan ee waxa wixii idinba ka hadashaana ee la iskiin xilxiri maayo oo la iska haysan maayo qaar iyadoo kuwii kalena ay joogaan oo aanay hadli karin waxaa soo dhan waxaa kaga bixi kartaan oo aa kaga soo gudbi kartaan waa isku duubni weyn geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan hore maxamed cali xaaji axmed maxamed cali dheere oo isaguna si faahfaahsan uga hadlay kulankaasi iyo waxa kala gudboon dhalinyarada gobolka saaxil markaad reebi bara tahay ee arrimo noocan oo kale aad aragto runtii waad farxaysaayo waxaad soo dhanaysaa weli waxaa jira masriixyado ama madalo dhalinyaradu intay ku kulanto waxa laabtooda ku jira waxa uurkooda dhex miranaya ay kaga wada hadli karaan oo kaga wada doodi karaan magaalada berbera soddonkaa sannadood ama koob soddonkaa sannadood ee Soomaaliland ay jirtay inteenna ku garaadsatay ama ku dhalatay waxay kala garanayaan mandaqadaha iyo habnololeedka ay ka soo gudubtay iyo sida ay u ahaayeen dhalinyaro badan oo xalay tolaa wargeliyay oo aan ku odhi waar shir dhalinyaro oo uu inanka gudoomiyaha xisbiga wadani loo soo magacaabay qabanqaabadeeda iyo fikraddeeda baanu ka wada tashanay baa jira aynu isugu nimaadno dood baynu qabanaynaa ee kaale horta boodhkan iga dambeeya markay arkeen bay wada noqdeen boodhkani micno badan oo aniga dareenkayga iyo damiirkayga wax ka bedelaya ma samaynayo xisbigan gudoomiyihiisu waxa uu inoo qabtay madal aynu ku kulanno oo aniga oo ah musharax shalay tole u cid ka sharaxnaaya iyo mid kale oo kulmiye ka sharaxnaa iyo mid wadan iyo madasha joogaba kulmin kara dan baa saddexda xisbibay nagaga weyn xaalad leer bayn la daalaa dhacaynaa xaalad shaqalaaneed bayn la daalaa dhacaynaa xaalad
caafimaad dareen la daalaa dhacayna xaqiiqda inaynu wax iska weydiino oo wax badan oo danta degmadan iyo gobolkan aynu wax iska weydiino dhalinyar ahaan ayaynu u baahanay xisbiyada iyo gobolkan markay noqoto xisbi oo kulmiye waa xisbi gobolkan wuxuu ku soo galaa haybta habarawo la yidhaahdo micno badan iyo dhadhan badan iyo nuxur badan ay sii yeelanayso inuu habar awal xisbiga hoggaaminayo iladan maaha muuse xisbiga kulmiye iladan maaha laakiin markaa xisbiga wadan yare waaye saaxiibkay sidiiqin uu ii yimaado igu dhahdo waan musharax gobolkaa baan wadanaa kaale nala codee waxaan saabakaa tulka tiinis ka raac laakiin maanta kulli marka sidan oo kale la isugu yimaado raggu iswareysto wax la isweydiiyo oo habluhu isu yimaado wax badan baa kasoo dhexbaxaya xisbigaasi abtirsiin habarawo la yidhaahdo inay ciise muuse wada dhashay inay sacad muuse ayuu gobolkan kusoo galaa laakiin gobolkan wax badan kuma qabo kulmiye wadani baa timi in yar dee laabta usii yara daaya waanu dee wixii aanu idoodhan karana waanu idoodhanna wadani horta xisbiga aan gobolkalaba laga lahayn oo gobolkan laga leeyahay laakiin weli aan yaqiinsanayn inuu gobolka koowaad ee wadani iska leeyahay uu saaxil yahay horta waxaa aada iyo aada macnaha maskaxdeenna looga dhaadhiciyay soddonkaa sannadood inaan inanka habar yoonisiya inanka ciise muuse isu iman karayn oo aanay shiri karayn inaan inanka ciise muuse habar jecle u gudbi karayn dhallinyaradiisa oo aanu la shiri karayn waa waxyaabo dad dan lihi ay naga dhaadhiciyeen qoladan aanu isku deegaanka nahay muuse cabdalle marka laydin dacaydeeye laydinku yidhahdo waa cidba uma baahnidina jidhka ay sare gelinay isdibciya wataa waxbaa naga khaldamay magaaladeenu way laydhlaada waa inagu qaali magaaladeenu dhallinyaradeedu way camalaada db wel waxaa la keenayaa shaqaalo gobollada laga keenay lagoonaya wasiir hebel baa soo qortay madaarkeenni waa aragtaano inan masaxda ama islaan masaxda kiliinis aynu maraynaa inaynu barino bayskii baa socda shaqadiisii inaynu ka sii warwarno tolo shaqo ma ka heli doontaan waa tafaraaruqa dhexdeenna yaalla dhallinyarada sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhallinyaro aada u tiro badan oo ka mid a dhallinyarada magaalada berbera oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyagoona halkaasi kaga waramay waxyaabaha ay tabayaan ee kulankani maanta ay isugu yimaadeen reer saaxiil ehubayga iska xiga oo dhinaca weyn kaaga dhowdahay musharixiina waa inaa dhexda uxirataan haddii maanta musharaxa kasoo jeeda saaxil uu cid waayo magaaladiisa kasoo bixi waayo oo gobolkiisa laga taageeri waayo run ahaanti reer saaxiil oo dhan ba ceeb ku tahay marka waa inayna horta dhexda xidhadaa qabaailkan iyo waxaana iska diina aynu hore uma soconnaa runtii sharaf weyn bay ii tahay aniga farxad weyn bay ii tahay dhallinyaradii reer berbera ee gobolka saaxil oo muddo soddon sano ah oy somaalilan jirtay koob iyo soddon sannadood ah aan munaasabadan oo kale aanay ka dhicin waxaan leeyahay sidaa uu ka dhawaajiyey egas xildhibaan maxamed xaaji cali xaaji maxamed cali xaaji axmed in dhallinyarada reer berbera ee gobolka saaxil shirweynaha in la qabanqaabiyo in guddi laga saaro in waxa weeyaan aynu arrinkaa adkayno runtii aad iyo aad baan guddoomiyaha uga mahad celinayaa kulankan oo kale runtii waxay ahayd kulimo loo baahan yahay oo dhallinyarta gobolka saaxiilna runtii wax weyn ka taraaya waxa uu ka tarayaa weli lama arag dhallinyar inta leeg oo magaca reer saaxiila uu halkan weli isugu yimi maanta waxaa faaida intiina noo isku urursan maantaan helay cabdiraxmaan arrin afur intii waa la gaadhsiinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray diinta ee uu diinta hagayay waxaa wuxuu ilaahay u beriyey suu yihi ilaahu laba cumar midkood diinta ku soo buweyn ee marka lagu soo diro ee gobol lagu keeno ama meel lagu geeyo haddii kii tolkaaga ahaa ee xabaarmuutadaad keeni kari weyo oo uu kuugu iman kari waayo xisbiga dee waxaa soo kordhinaysa garan maayo mara waxaan arkii maxamed cali waxaan arkii nin ku weynaya xisbiga wadani maantana waan aaminsanahay waxaan jeclayn cabdiraxmaan cumar inuu guulaysto madaxweynaha qaranka noqdo waddanka hogaamiya waana nahay mar waa farxo dhallinyarka si timo waa farxa
أول هرب بروح الوتر هحللنا ما أنت واحد اللي هقضي لنا وقدر ما قضي قرتم بالي إن حكومة دي سمالل هلا اللي هقضي لنا وربنا أنت واحد حلا صار في بنام هاي رصاص ولا عصا سر عيقا أيه وربنا أنت كنت حافظ سر عيقا يو مصيبة حكومة مدحويني سر عيقا إنه أنا عرقوه يا مسرح هدي سر عيقا شغين وعيو وربنا إنه وحدوه ما يسوا إنه دحين مدحوينا هان مايو إنا عرّم شرح عن ماي وحيمان إسا هيك عدّاد ويا سيدا عوش كليا محمد عبد الله سوفر ستي ستار تي في بربرا dahabshiil wala jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynay hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood u ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed